هيئة كارس أن كارس أو هيئة أيكم ديسينيين إنك بدل لباتن إسبتال أي دكاتير تو دمر كل لباد وحاي قليمو باريتانو يدوين لعقل الآن أكو سمايين إسبتال كحاو عبدي مجال مقدشو دكاتير تا هيئة كارس أن كارس أي وجهي كواد تدوب بقول لباتن يشان قف أي أسمايين قليمو باريتانو يدوين لعقل الآن أه وحنا وجهي لباد أي كبر لابين إسبتال كحاو عبدي حاو عبدي فونديشن إيه هي هيئة كارس أن كارس أي أسكا كاشان أيه مشروع عن العقل عان تاه سردر بابا تشونف أو أه مامولها هيئة كارس أن كارس أي أغوهرين كور بحيي هولها عافماد أي كسمين أيان إسبتالك حاو عبدي زدراستوتي يا سردر بابا جونف أنيغا وحانا هاي ستار بابا جونوف وحانا هاي مامولها كارس أن كارس وحان ربا إنا هالكان أغمهد عليو حاو عبدي فونديشن إيه سوماليا ودن waxaan ka mahadcelinayaa sida diiran inaan la soo dhaweeyay Cares and Cares waxa ay Soomaaliya yimaadeen bishii May 2019 kadib heshiis ay wada gaareen Cares and Cares iyo hay'adda Xawa Cabdi Foundation Dr. Xawa Cabdi Foundation iyo Cares and Cares waxa ka go'an inay ka wada shaqeeyaan arrimaha caafimaadka Cares and Cares waxay dunida oo dhan ka keentay in ka badan 10,000 oo dhaqaatiir ah kuwaas oo ka howlgala isbitaalada ku yaala dalka Turkiga markii aan Soomaaliya imaanay waxaan baaritaano caafimaad iyo qalimo lacag la'aan ah u sameeyney in ka badan 700 qof oo bukaan ah kuwaas oo si wada jir ah u fuliyay dhaqaatiir ka socota Cares and Cares iyo Xawa Cabdi Foundation inta aan ku guda jirnay baaritaanada waxaan aragnay ku dhawaad 100 kiis oo wadnaha ah kuwaas oo dalka wax lagu qaban waayay waxaana u balan qaadnay in bukaanada qaar halkan aan ku daweyn doono halka kuwa kalena aan la kaashan doono isbitaalada hoostaga Cares and Cares ee ku yaala dalka Turkiga Very glad to collaborate and work with Xawa Cabdi Foundation. During this short time, we did a lot of work, a lot of jobs. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore hay'adda Dr. Xawa Cabdi Foundation gaar ahaan Dr. Amina oo waddanka Soomaaliya ee wanaagsan nagu casuuntay. Waxaan jecel lahay inaan si fiican u wada shaqeyno Xawa Cabdi Foundation. waqti yar ee aan joognay isbitaalka waxaan qabanay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin la talin iyo daaweyn aan u sameeyay ku dhawaad 725 qof inta aan ku guda jirnay baaritaanada waxaan helay 100 kiis oo dalkan waxba lagu qaban kari waayay kuwaas oo aan u sameeyay caafimaad dibadda ah let me introduce first myself my name is Dr. Kurban Aganyazov and I'm cardiovascular surgeon. ugu dambeyn madaxweynaha isbitaalka Xawa Cabdi Amina Aadan Maxamed ayaa sheegtay in iskaashi weyn ay la leeyihiin hay'adda Cares and Cares iyo isbitaalka Xawa Cabdi. waxaan ka wada shaqeynaynaa caafimaad, waxaan ka wada shaqeynaynaa horumarka Soomaaliya because waxaan rabnaa cases badan oo inta lagu qaban karin oo dadkani u dhibaateysan yihiin in Soomaaliya aan ku wada qabano. waxaa kamid ah aniga bishii hore waxaan u tagay meesha Turkiya, waxaan u aaday training oo IVF ilma beerista Soomaaliya. aniga ma lahan qof Soomaali oo sameeyana ma laha. marka waxaan juhdi geliyay inaan sameeyo aniga. marka aan tagay waxaan soo arkay case cunug 5 bilood caloosha ah oo hooyadiis wadnaha ka duleelo oo lagu arkay inuu wadnihiisa duleelo asoo caloosha ku jira in lagu qalay 4 bilood ka bacdina oo caadi ku dhashay. adduunka maalin walba waxaa soo wax walba wax cusub research la sameeyaa maalinba waxaa soo baxay. marka wadankeena ma laha. waxaan ka codsaday gruubkan Care Cares iyo isbitaalada Badnaay oo meesha aan la soo kulmay inay waddankeena imaadaan survey ku sameeyaan oo anigana aan rabo in dadkayga sida loogu qabto. inta cunuga markuu dhashto asuu fiyo inuu noo dhashto, markuu caloosha ku jiran yahay asuu caloosha ku jira in lagu qalo, wadnihiisa meesha loogu sameeyo, operationka loogu sameeyo, cunuga banaanka ma la soo dhigay asuu caloosha ku jiro aa wadnaha loogu qalaa. cunuga waa ku sii jiraa 5 bilood. videogaas waa idin soo diri doona, waddaa rabtiin waa ku dari kartiin. marka waxay ila noqotay wax wonderful inaan waddankay kusoo kordhinaay. Aways Xaji Nuur, goobjoog, Muqdisho.